waqti badan aan galiyay dadan la kaashaday aniga isku fiicanahay picture kayga ma hayo Cabdi Ciise picture kaas uu arkay oo wakiil loo diray laakiin ma hayo picture kaas waxa hayo oo kaliya tusmo waan idin salaamay asxaabta sharafta leh meel kasto aad joogtaan waxaan rabaa halkani in aan idinku soo gudbiyo hadalla fara badan iyo muxuu ahaa dagaal cusub oo matkana kasoo dhex cusboonaaday fanaaniinta Safiya Tusmo iyo Farxiyo Kabayare. Shalay, halkani waxaan matkana idinkula wadaagnay muuqaal kooban oo hal daqiiqo la soconayay, weliba 50 iyo 2 sekund buu ahaa, oo ay soo duubtay Safiya Tusmo kuna sheegtay in muuqaalo badan oo iyada ay ku jirto kowna ka tahay Farxi Kabayare in uu hayo Cabdi Ciise gacan sanay ku jiraan una kala baxay taleefankeeda sida ay sheegtay. Arrintaasi ma taqaanaa waxaa kasoo falcelisay isla markiiba haddana ma taqaanaa muuqaal kasoo duubtay Farxi Kabayare iyada oo ma taqaanaa process dheer u martay say ku heli lahayd maaha sawirka asaga ah ee sheegaysay Safiya Tusmo. Kabayare waxa ay sheegtay in ay la xiriirtay Cabdi Ciise, dad badanna ay la kaashatay balse laga soo waayay sawirka asaga. Laakiin waxaa meesha iyadana mataqaanay ay sheegtay wax badan oo dadku isla dhex marayeen oo ahaa Cabdi Ciise in uu hayo muuqaalo kale iyo dad kale oo caan ah. Waxay tiri aniga sawirkayga lagama soo helin laakiinse dad kale oo badan way ku jireen uu hayo. Dad kale oo fara badan uu hayay. Marka kulli ma garanayo meesha waxa lagu keydiyo waxay yihiin. Marka laakiin ayada waxay saartay Safiya Tusmo. Waxaa kaloo ay sheegtay in habeen dambeed ay wada hadleen iyadii Tusmo wax badanna isla falanqeeyeen ayna tiri xabarir iyo cafi mar dambe waxaan mataqaanay ma dhacayaan haddana way dhaceen cafis baa kuweydiisanaya ayna tiri sidaasaan kugu cafiyey. Balse markii Cabdi Ciise ay la xiriirtay Kabayare ayna weydiisay sawirka asaga ah iyo qaabka uu kusoo galay wuu u sheegay ani sawirku waan arkay laakiin ma hayo dhah sawirku waan arkay laakiin ma hayo. Hadda eedda marka waxay u soo jeedisay leedahay sawirkeega kor iyo hoosba waxaa hayso Safiya Tusmo maadaama dad badan oo isku dhow yihiin Cabdi Ciise aan la kaashaday ina sheegay sawirka inuu arkay laakiinse uusan haynin. Laakiin waxyaabaha isweydiinta leh waxay tahay sawirka asaga sidee buu mataqaana kusoo gaaray. Waxay sheegtay in Safiya lafteeda ay u dirtay Cabdi Ciise waa sida hadda iyada iyo hadalka ay u dhigayso kolley xaqada Ilaahay baa garanayo annaga ma ogin laakiin sidaas ay mataqaana ayay sheegtay in Safiya iyada gacanteeda ugu dirtay ayna ku jirto dadka mataqaana rakaatada lagu haysta mataqaana ay ka mid tahay. Waxaa kaloo mataqaana iyadana ay mataqaana halka iyada ay ka cadeysay in ay ka doonayso Safiya in muuqaaladii sawirka asaga ahaa in ay u soo celiso kor iyo hoos meel alle meesha tagta. Waxay tiri anigu waxaan u baahanahay sawirka haddii uu baxo lacala oo hadhow baraha bulshada lagu arko sawirkayga oo qaawan oo meelaha la wadwado mas-uuliyaddiisa waxaa iska leh Safiya. Waa sida iyada hadalka ay u dhigayso bal ila daawa muuqaalka Kabayare. Asxaabta reer social media reer abdeydu joog maxaa cusub maxaa ceebaho cusub yah life iyo nolol aan maxaa ceebaho cusub aan ahayn malihidina waad salaamayaan inta samaha jecel. Marka hore waxaa soo hartay inta inay wax ogaata jecel inta inay wax ogaata jecel aan noo soo hartay arrinta Safiya Tusmo aad ka maqasheen abeen hore wareysiga ay bixisay klibkii ay iska duubtay ay waayaheed uga hadlaysayna ay kusoo dhex dartay xabayna ay idin clear garayso qofku inuu aniga yahay la sheegayo screenshotka laga qaaday idinka waa idin cusub tahay laakiin anagu waa soo dhamaysanay. Buuqeeda iyo isqaqabsigeeda iyo ii sheeg ka gartankeeda waa soo dhamaynay. Marka meesheeda idinkaga sii wade
dad badan ayaa hoos u ogaa haday family tahay asxaab iyo dad ma aragta close ku ah tusma oo ma aragta qaraabo yihiin iyo haday fanaaniin ahaan lahaayeen dad badan baa ila ogaa oo arintan ogaa hoos u ogaa haddii kabta haaji aan ahaa madax yar inaan ahaa la ogyahay si fiican baa xoog lay saaray aniga naftirkayguna run ahaantii tusmo waa kuma degdegin kuma soo degdegin tusmo because xaalada jira awgood kuma soo degdegin iyo dad badan oo ma aragtay respect inaan respect garay iga mudnaa dartood si kastoon victim u ahay marka arrintan wax cusub ma ahayn anaga naguma cusbayn ugu dambeyna habeen hore tusmo habeen hore aan wada hadalnay ilaa iyo waagi habeen hore aan wada hadalnay cafiyey ugu tiri waan cafiyey marka habeen hore aan wada hadalnay maama tusmo waa cafiyey walaaltinimaan u cafiyey fanaannimaan u cafiyey xushmad inay iga weyn tahay oo ay ma aragtay qof respecta iga mudan ay tahay aan u cafiyey qaladka ka dhacay anagoon ku laalaaban waa cafiyey hal midaa jirtay markaan ka wada hadalnay picturekii maadaama aada qof u dirtay maxaa tala ah inaan dadka u sheego inaan saa sameeyey wax walbaa picturekaas laga samayn karaa calashaan dadka ciyaal suuqiinta oo qashinka oo cadowga ah haddii lacadla ay gacanta u gasho wax walbaa laga samayn karaa marka waqtiga ayada ah waxaan ka fekeraynay markaan saa leenahay maadaama laba gacmood uu picturekii maray ayada iyo say sheegtay cabdi ciise waxaan ma aragtay ii sheeg aan ku fakarnay in dadka loo sheego in laydin sheego waa waxaan isla ogeyn waa sax marka muhiimaddu waxay tahay tusmo habeen horaan wada hadalnay cafiyey tiri abaryar waa cafiyey saa u cafiyeyna cafis ku tahay laakiin waxaan rabaa hal mid inaad soomaali kulligiin markaati ka haataan iyaduna aan markaatiga iyada naftirkeedana aan ku daraayo inay markaati nagala ahaato jinni ninka keenaa la yidhi aa baxsa jinni ninka keenaa bixiyo sawirkaas laba qofood ayuu gacantooda ku jiray waa qaadihii oo ahaa ee tusmo iyo loo diriyo cabdi ciise ahaa cabdi ciise waqti badanaan geliyey dadaan la kaashaday anigaan isku fiicannahay bigjarkaygima haayo cabdi ciise bigjarkaas wuu arkay oo waa kii loo diray laakiin ma haayo bigjarkaas waxaa haayo oo keliya tusmo haddii intaasi aan oga soo laabanno kaba yare hadalkeeda waxaan arki karnaa ama dareemi karnaa in mataqaana arrimaha caynkan ah ay mataqaana ay bulshadeenna ay aada ay ugu soo badanayaan waxaa la yaab leh in sawir adigaba hadda aad aada uga qayrinayso deedahay suuq baxay cabashadiisana ay sii badanayso in marka horeba aada qof mataqaana aa u dirto sidee buu sawir qaawan kaaga baxayaa sawir qaawan sidee buu kaaga baxayaa kulli waynu naqanaa oo fanaaniinta inta badan madaxa uma qarsoono luguna uma qarsoono gacanna uma qarsoone meesha maxaa ku jiro ma naqaano kulli waa arki doonaa baraha bulshadana sidiisa hadda wuxuu noqday fidmo oo waxaa weye wax kasta oo marka iyad ah socdaba sa baa loogu soo yaacin markaasaa qofkii cawradiisi iyo wixiisi waxa kala reebayo maba jirtaba banaankay talaa wixii o dhan marka waxaan la yaabannahay marka dadka iyaga ah qaabkay ugu suurto gashay in ay iska qaadaan sawir ay diidan yihiin hadda in lala wadaaga baraha bulshada sida ay iskaga qaadeen haddana ay qof asxaab ay yihiin ay ugu dirayaan qof asxaab yihiin ay ugu dirayaan waxyaabaha aadka dadka inta badan ay la yaaban yihiin bay ka mid tahay marka aakhiru zamaan baa mataqaana yaa la joogaa aakhiru zamaan baa la joogaa hadda xilligan la joogo qof la aaminaa la leeyahay dadka waa la aamini la yahay nin naagta is aamini la dadkii kale is aamini la muxuu ahaa qeybta amaanada yaa waxay ka baxday meesha balse waxaan kula talinaynaa gabdhaha iyo dumarka awal gabdhaha yararka yaa mataqaana ceebta iyo wixii mataqaana dul hoganaysay iyagoo inta badan ay u geyn jirtay aqoon yari iyo jaceyl ay u qabaan ninka ay u dirayaan waxaan isaga balse hadda waxaan arkaynaa dad muxuu ahaa wixii aqoon aada u dheer kuleh muxuu ahaa aqli iyo garaad ilaahay siiyey haddana mataqaana tekhnolojiya adduunka mataqaana si fiican ula socdo dad waaweynna ah in mataqaana maanta ay ku dhaqmayaan waxyaaba aysan ku dhaqmi karin
caruurta yar ee baadiyaha joogta ee mataqaana baa arkay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed fadlan is ilaaliya, sawiradiina ka ilaaliya telefoonadiina, xataa telefoonada idinka aad leedihiin ka ilaaliya. Gmailka lidina wadaagi karaa, muxuuha waxaa lidina wadaagi karaa Apple ID-ga, waxyaabo fara badan baa mataqaanaya lidina wadaagi karaa. Saas daraadeed marka way fududaan kartaa in mataqaanaa sawir adiga aad leedahay ama muuqaal adiga iska duubtay in si dhaqso ah in uu ku faafo baraha bulshada aad bay mataqaanaa u fududahay. Weliba qofka markii uu caan u yahayna way ka sii xag jirtaa, aad bay mataqaanaa ugu sii fududahay in muuqaaladiisa meel kasta lagu arko, aad bay u fududahay. Marka fadlan muuqaalada idinka aad leedihiin iska duubteen ee sawirada anshax xumada ah la sheegayo ilaaliya, waxaa iska qaadina. Ha iska qaadina, maba ilaalin kartaan, ha iska qaadina. Saas aan idin leenahay, maxaa yeelay haddaa iska qaadaan waa tegay, gacan kuma hays. Marka hadda arrimahaada soo baxay ee u dhexeeya labada gabdhoodna, waxaan rajaynaynaa insha allah iyaga laftooda in xal laga gaaro, la xaliyo. Wax kasta xal buu leeyahay, in la xaliyo ayaan rajaynaynaa insha allah, wayna iska dhammaan doontaa. Laakiin mar dambe yaysan u noqon gabdhaheenna Soomaaliyeed arrimaha noocan oo kale ah.